قدوميها يد شقالها الدولة الصومالية لان مدني شرماركي احمد محمد قيل لأي مانت المسؤولين تمام قبل كتبدر يسدو ياش وزاردها كل الدوان قبل كان تبدر كوريتشي كاركا قونسي شقالها الدولة نمو اي شقالها كاول قلم قلد برعي حرون قبل كتبدر يقود هام بقبل كاني كواس وها يد شقالها الصومالي لان يكو سمي سيتي ركوب مدشنو يقوب تشوكا هايين يسدو يا المامل قبل كي يقودون كها يد شقالها الدولة الصومالية لان اي وحو غورينتي بكا هلي قدوميها هيدا شقالها الدولة الصومالية لان شرمارك أحمد محمد قيلي وحانو فافاية كارر كان أقوان سيغا شقالها إيه سيدو كلا يتم هي مدعي اللي دهي حين اسكوغنمي إن أينو كلا قدونو أقوان سيغي شقالها الدولة الصومالية لان أقوان سيغا نقوان دونر انتي بعد صوع إيه صمت شقالها الدولة دو كاكد دوان هادو تذكا كلا عادقا وسارد إن أذيقا وصو دونتا حلقا يابا مدى بادن أذيقا شقالها الدولة ده marka qof wax isku qabtaan aad shaqo ka tiray ku heeg in askari ama cadeed inta baad idin kala garan weeyay shaqaalaha iyo aqoonsiga maanta shaqaalaha dawladda inuu kala gudoomaynaay waxa noqon doona baad soo ciyaad kaga duwanaayd shacabka caadiga ah ee geyno soo doonta waxa noqon doonta qof shaqaalaha dawladeeda oo sumad leh oo aqoonsi leh oo runtii ay u fududaatay inuu adeegi dawladnimada bixiyo sidoo kale waxa kor u qaadi doonta heebada dawladnimada oo saad ogtiin ciidanku diriiska uu xiray yahay oo ciidanku iyo waastaanta qaran ee ka muuqato waastaanku yahay shaqaalaha dawladduna markay yeeshaan sumad iyaga u gaara waxay noqon doonaan iyaguna mid haybada dawladnimada iyo garashada iyo aqoonsiga kor u qaada sidoo kale shaqaalaha isdiiwaangeliyay baa waxay u tahay cadeyn title-kii iyo xilkii uu lahaa iyo magaca uu lahaa oo sugan baynu maanta kala gudoomayna waxa noqon doona aqoonsi ku fududeeya ila adeegyada dawladda si wanaagsan u gudan karto geesta kala bara sabka gobolka Tuudir Xamse Maxamed Cabdi halkaas ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leeyihiin kaararkani isagoona sidoo kale tusi weyn ugu mahadnaqay hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland waxaana uu dardaaran u soo jeediyay shaqaalaha gobolka Tuudir maanta halkan waxa lagu soo bandhigayaa oo hay'adda shaqaaluhu ay ku soo bandhigaysaa inay u qaybiso hay'adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee gobolka Tuudir kaarkii aqoonsiga ee shaqaalaha runtii sida uu faahfaahiyay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladdu faa'iidooyinka iyo waxtarka uu kaarkan u leeyahay shaqaalaha wax badan uu idin ka caawin doonaa insha Allah bidillaahi baari oo way waxa ku kala duwanaan doontaan qofkii shaqaalaha dawladda ahaa iyo qofkii shicibka ahaa ee waa inay jiraan waxay ku kala duwan yihiin marka ay xafiis dawladeed tagayaan marka ay safar galayaan marka ay meel kale tagayaan wax kasta oo maaragtay runtii la soo kulma de qofka ID-ga sita wuxuu kaga duwanyahay qofka shaqaale ID-ga uu sitay runtii waa sumad cadeynaysa ama waa baadisoo cadeynaysa qofkaasi inuu ka tirsan yahay hay'ad ka tirsan hay'adaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ama wasaarad ka tirsan wasaaradaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland siina cadeynaysa waliba gobolka uu ka tirsan yahay marka runtii waxaan jecelahay in aad isuduubayaashu ay gaarsiin doonaan ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Tuudir iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa si wada jir ah waxay ugu wareejiyeen kaararkaasi shaqaalaha dawladda ee gobolka Tuudir isuduubayaasha laamaha dawladda kala duwan ee gobolka Tuudir waa Khalid Bakayle wararka muqbaaya caalamiga Star TV Burco.